Erdey Mahallin ki ya valide kebe duakes omiz o Kur'an kumman ke uddegeye mahabbel o zarey o ma ahlaki ya zuluk şeref yamma. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Waxaad ku soo dhawaataan casharadeenii taxanaha ee physics-ka. Insha Allah waxaanu waqtiga kan halkan ku bilaabaynaa chapter cusub oo ciwaankiisu yahay sound ama chabaqda. Chabaq dabcan waxa la yiraahdaa dhawaqa ayaa chabaq loo yaqaanaa. Dhawaqaas ha noqdo midka hadalka adigu ama bini'aadmiga hadalka ay ku hadlayaan dhawaqa ay ku dhawaaqayaan, ha noqdo dhawaqa ka imanaya xayawaanaad ama jamaadaad waxyaabaha aan runtii aan noolayn ama shanqar yaroo meel ka baxday. Wixii dhawaqa waxa la isku dhaahdaa sound guud ahaan, kaasoo dabcan aynu u kala saari doono hadhow tole insha allah soundka jabaqda regularka ah iyo jabaqda irregularka ah. Jabaqda regularka ah ama soundka regularka ah waxaa loo yaqaanaa note ama musical note. Dhawaqa irregularkana waxaa loo odhanayaa noise. Insha allahu tacaala casharkeenu maanta waxaynu ku bilaabi doonaa production and transmission of sound. Ama casharkeena koobaad wuxuu noqon doonaa production and transmission of sound, oo ah soo saarida iyo gudbinta jabaqda. Soo saarida iyo gudbinta jabaqda. Okay, marka hore waxaan isweydiinaa waa maxay jabaq, waa maxay sound? Sida ugu fudud ee loo qeexay waxa weeye, sound is a form of energy. Jabaqdu waa nooc kamid a tamaraha. Sound is a form of energy. Jabaqdu waa nooc kamid a tamaraha. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay grid ama vibration, marka waxa la yidhahdo waa nooc kamid a kainaatika energy-ga weliba. Maxaynu ku cadaynaynaa, maxaa proof u haynaa inay tahay energy? Microphone converts sound energy to electrical energy. Microphone-ka lagu hadla ama dee qalabka microphone-ku wuxuu u bedelaa sound energy-ga, ayuu u bedelaa electrical energy, tamarta jabaqda ayuu u bedelaa tamar electric-ga. Oo ninka matalan qofku marka uu ku hadlayo microphone, dee waxaa microphone-ka soo gelaya waa codkii qofka bini'aadmiga ah, laakiin microphone-ka codka wuxuu bedelayaa electricity, electric signal buu bedelayaa. Marka hadhow marka microphone-ka lagu xidhiidhiyo loudspeaker ama amplifier, codbaahiyaha marka lagu xidhiidhiyo codbaahiyaha ama sameecada ayaa dib ugu celisa electrical energy sound. Marka labadan had iyo jeer waxa la yidhaahdaa waa isku oobasidoo, halku microphone-ku sound energy-ga u bedelo electrical energy, sameecaduna electrical energy-ga u bedeshaa sound energy. Marka waxaa caddayn inoogu filan in sound energy-ga inuu energy yahay, waxay noogu filan isaga oo loo bedeli karo other form of energy, nooc kale oo tamara isagoo loo bedeli karayo ayaa caddayn inoogu filan. Production of sound, soo saarida jabaqda. Jabaqda yaa soo saara, sidee loo soo saaraa? Sound energy is produced by a vibrating object. Sound energy-ga waxaa soo saara by a vibrating object, walax sameynaysa giriir, vibration sameynaysa ayaa soo saarta jabaqda. Sidee u soo saarasa? Guud ahaan shay kasta oo cod sameynaya waa inuu jiraa meel sameynaysa giriir, oo source yar oo giriir sameynaya oo codkaasi kasoo baxaya waa inuu jiraa. Marka sound energy-ga waxaa soo saara by a vibrating object, walax giriir sameynaysa soo saara. Different vibration is produced different sounds. Giriirada kala duwan waxay soo saaraan codad kala duwan. Giriirka kala duwan ee shayada giriiraya ay leeyihin waxay soo saaraa codad kala duwan. Ama sababka waxaan odhan karnaa shayada codkooda aad maqlaysaa had iyo jeer waa codad kala duwan. Waxa codadkaasi u kala duwan yihiin giriirka ama vibration-ka soo saaray baa marka horeba kala duwan. They are different vibrations. A vibrating ruler produces sound. Mastarad giriir sameynaysaa jabaq bay sameysaa. Tani marka waa demonstration, waa tusmo. Waxaynu ku muujinaynaa bil matalan sida giriirku u dhaliyo codka. Bal hadda yara fiirso. Mastarada marka lagu qabto halka, halka saa gacanta loogu qabtay hoos loogu soo yara cadaadiyo ee la sii daayo giriir bay sameynaysaa. Giriirkiina dabcan waynu garanada waa jabaq. Jabaq aad maqli karto ayaa ka soo baxaya giriirka. Okay. Human speech is produced by a vocal cord.
codka biniaadamiga waxaa soo saara waxa loo yaqaano focal cord ama cagageeda xubinta la yidhaahdo cagageeda oo jirka biniaadamiga ku taala, dhuunta qofka biniaadamiga ah ku taala. Matalan, haddaynu kasoo qaadno qofka matalan afkii waa kan, intii maxaa ku dhahdaa inta dheef mareyka ama neef mareyka inta la yidhaahdo baan ujeedaa. Hadday halkan nooga muuqato matalan, halkaa yar waxaa kaaga muuqda xubin yar. Xubintaa waxaa la yidhaahdaa focal cord, oo waxay ku beegan tahay dhuunta qofka biniaadamiga ah. Waa halka samaysa codka qofka, codka qofka biniaadamiga halka samaynaysa waa halka. Haddaad dhuuntaada halkay ku beegan tahay waa dhuunta, haddaad markaad hadlaysa aad gacantaada saarto labadaada farood waa dareemaysa inay gariir samayneyso, vibration inay samayneyso waa dareemaysa. Marka focal cord baa la yidhaa, dabcan cagagi ayaynu inagu naqaanaa waa filay cagagida. Marka focal cordkaasi haddii aanu qofka biniaadamiga focal cordka lahayn aanu cod soo saarin bay u badan tahay. Codka markaa dhawaqa, marka hore dhawaq samey isleedahay waa iyadu gariir samaysaa, kadib markaasuu dhawaqaagii samaysmayaa codka markaa ka dhashaa dee dhinac walba wuu kacayaa, kor buu usoo kici karaa, hoos buu soconaya ilaa laabtuu tegayaa, oo laabtuna guux bay ku daraysaa ilkaha iyo maxaan ku dhahaa daamanka iyo ciridka iyo maxaan ku dhahaa carabka iyo dibnaha iyo waxaasina waxay u samaynayaan dee ilaan dhawaq unba iyadu samaynaysa vibration, gariir may samaynaysa, laakiin gariirkii waa dee guux oo kale iyadu samaynaysa. Dabeetana cod la maqli karo oo kani marka aan ku hadlayaa cod kan aan ku hadlaya dhawaq la fahmi karo waxaa ka dhigaya xubnaha jirka oo kale oo la isku daray sida matan carabkaas oo kale ilkaha kuwaasoo ayaa cod la fahmi kara ka dhigaya. Gariirka markaa xubinta la yidhaahdo focal cordku isku wada mid maaha, qof walba different vibration, gariir u gaara bay iska leedahay, waana sababta keentay dadka codkoodu inuu kala wada duwanaado, oonu qofna qof la cod noqon, iyagoo wada human being ah, iyagoo wada focal cord un leh, haddana qofna qof la cod maaha, qof waliba cod gaar uu iska leeyahay. Sababtaa focal cordkiisa ayaa si gaara u gariireysa, vibration gaara ayaa samaynaysa oo ka duwan qofka kale. Waxyaabaha tilmaamaya runtii waxyaabaha Ilaahay inagu nimcaystay iyo awoodaha Ilaahay inay noo tilmaamaya ka mid tahay. Sound is a wave motion. Jawaaqdu waa wave motion, macnaha waa nooc ka mid ah waveska ayn baa laga wadaa. Maxaynu ku caddaynaynaa inay tahay wave motion? Waxay leedahay dhammaan astaamihii waveska, wixii la isku odhan jiray properties of waves oo dhan ayay leedahay. Wixii astaamaha waveska lehina waa waveska ka mid yihiin. Waxaa ka mid ahaa matala waxay leedahay reflection, diffraction iyo interference oo propertieskii waveska ka mid ahaa ayay leedahay. Dhammaan astaamahan wixii leh oo dhan waa waveska soo gelayaan. Marka soundkuna intaba uu leeyahay reflection buu leeyahay, oo jawaaqdu meel soo celin karta hadday ku hagaagto dib ay usoo noqotaa, oo reflection of sound ayaa meesha ka dhacaya. Reflection buu leeyahay oo jawaaqdu markay laba media iskaga gudubto sida caadiga ah iyo naqa looxsan baa ku dhaca. Diffraction bay leedahay, way baahdaa oo codku markuu meel ka soo baxo wuu kala baahi karaa. Interference buu leeyahay oo laba jabaqoodoo kala kaane hadday kulmaan way isdhexgeli karaan, oo they interfere with each other oo interference bay samayn karaan. Marka dhammaan properties of waves buu leeyahay soundku, marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la isku yidhaahdo wave motionka. Sound is transmitted by, jabaqda waxaa gudbiya ama gudbin karaa waxyaabaha ay ka midka yihiin solidka, liquidka iyo gaasiska. Marka saddexdan maxay u gudbinayaan? Because they all contain particles, waayo dhammaantood waxay ka kooban yihiin particles ama atomo ama molecule. Particlesku waa saxaro yaryar ama atomo ama molecule la yiraahdo particleska. Marka shay aan atomo lahayn macnaheedu waxay ka dhigan tahay shay aan atoms lahayn ama particles aan ka samaysnayn ma gudbinaya soundka ama jabaqda. Marka taasina waxay noo caddaynaysaa inuu mechanical waveseeyay noo sii caddaynaysaa. Sound wave is a mechanical wave. Sound wave-ku waa mechanical wave, so it cannot travel through vacuum. Sida daraadeed ma dhex socon karo vacuum-ka. Guud ahaan waxaynu soo dhiganaa ama aynu garanaynaa waves-ku inay labo qaybsamaan, waa mechanical waves iyo electromagnetic waves. Electromagnetic waves-ku waa waves ka dhex mari kara meelaha vacuum-ka oo wax particles ay uma baahna, laakiin mechanical waves-ku waxay u baahan yihiin material medium ay dhex maraan, waa meel gudbisa oo particles leh ayay u baahan yihiin. Marka waxa la wixii mechanical waves oo hodhani ma dhex mari karaan vacuumka. Sound wave-kuna marka waa mechanical wave, sidaa daraaddeed it cannot travel through vacuum, ma dhex mari karo meelaha maranaha ah. Caddayn baynu halkan soo bell in a bell jar baynu soo qaadanaa. Halkan runtii waxaa kaaga muuqda chalice baa halkan yaalla, wuxuu ku jiraa bell jar, maxaan ku dhahaa qurrad yar ama jaarku waa jeeg oo kale ama shay qurrada
oo maxaan ku raay isaga deey lagu dhexriyay ayuu ku dhex jiraa marka glass weyn buu ku dhex jiraa chalice-kaasi chalice-kaasi uu dhawaaqayaa marka chalice-kaasi dhawaaqa sameeyo waxa ku xidhan chalice-ka saad arkayso dhuun ama tuunba ku xidhan tuunbadaas waxa ku xidhiidhisaa mishiinka yaraarkan yaa loo ah bomb marka waa vacuum bomb waa bomb mariya hawadu ka nuugaya hawada marka isaga la istaaro hawadu dhuuntana soo raacsa kana soo nuugaya waxa la waxa hawo halka ku jirta air ku jirta oo kale maxaa inta looga dilnay waxa looga dilnay marka chalice-ka la shido dhawaaqa waad maqleysaa marka hore dhawaaqa waad maqleysaa waad maqleysaa dhawaaqa chalice-ka sababtoo ah air particles-ka ayaa ku soo gudbinaya sound-kii oo dhagahaaga soo gaadhsiinaya laakiin marka bomb-ka la shido hawada laga nuugo dhawaaqi marba marbu si yaraanaya marka soo hawadu ay ka marataba uu si yaraanaya ilaa dhawaaqa uu dhamaadaba taasina waxa cadeyn u tahay the sound-ka waxa ku soo gudbiya maxaan ku dhahdaa sound energy-ga waxa ino soo gudbiya waa particles marka meesha hadii particles-kii laga saaray dhawaaqina ma soo gaaray walow chalice-kii uu ka dhex shidan yahay wali hadda meeshii walaahi hadda fiirs taala shiday خلاص كل كم ماشي وحكو صار يوم جو في مشينك تشلس كيو كده باه ساين مغلينا بس انا حي نوع دين سهودي بمشين كده ماطي لان بحر كولو شقينا يا ما مغلينا تشبق دي اوكي ساسو مركا ان نوغو تلمامايا ترانسميشن اوف ساوند كود بينتا تشبق دا وحن سو قادنا مركا تونين فوك قلب كلا يرادو او قلب كان يرو كلا توني فوك وقلب كان birtan yar waxay leedahay laba carab ama laba cilif bay leedahay oo la yidhaahdo prongis prongiskaasi baa la isku garaaca wala yaral ulaa dibina labada prong baa isku dhaca dibina dhawaq bay sameeyaan marka dhawaqa ay sameeyaan ayaa inta badan lagu sharaxaa qaabka uu u gudbo jabaqda inta badanna waa regular matalan marka prongiska labada cilif ay isgaraacayaan marna way isu dhacayaan marna way kala baxayaan marna way isku dhacayaan marna way kala baxayaan labada tan doonaba waxaan qaadan karnaa metelan tan ay kala baxeen markay isku dhacday kadibna way kala baxsaan marka damcan hareeraha waxa ka xiga waa hawo ama air particles baa dhinac walba ka xiga marka metelan markay soo kala baxdo oo kale air particles-kii bay yarab ayay riixaysaa oo ay bushkareynaysaa hawada particles-ka hawada iyada u soo xigta ama ugu soo dhawaabay bushkareynaysaa dibadda hawada atomada ama molecule-yada hawada halka yaala way isku urjismayaan oo aad bay isugu dhawaanayaan oo density-gooda badanayo oo pressure badan bay inta yar yeelanaysa waxa la yiraahdaa marka compression waa area-da particles-ku ay ku urureen waxa la oranaya compression oo waa high pressure area bay noqonaysaa dabcan ma kala baxsanaan sunna haddana way isku dhacaysa marka haddana isku dhacdo space bay kasoo erakacaysa markay space kasoo erakacdo space-kaas wuxuu noqonayaa meel particles-ku yara kala baahsan yihiin oo xoogaa yara kala durdurugsan yihiin iyadna waxaa la odhanayaa rarefaction oo waa low pressure area waa area pressure-keeda ama cadaadiskeedu uu hooseeyo dabcan marna isku dhacaysa ma haddana way kala baxaysaa dabcan iyadoo compression-kii hore halkaa uu sii marayo ayaa waxa ku xiga rarefaction compression kala samaysmaya haddana rarefaction kala ka daba samaysmaya saasi isku daba soconaysaa dibadna jabaqdii waxay socona hawadii dhex marasaa iyadoo hawadii ka dhigaysa meelaha qaarna compressor oo isku urjinaysa meelaha qaarna rarefactor oo kala durkinaysa marka waxay hawada meesha jabaqdu ay marayso ama wadiiqada ama wadada sound-ku uu marayo waxay noqonaysaa meel compression iyo rarefaction isdaba yaala oo taxano xidhiidhsan ay noqonaysaa marka compressionistka iyo rarefactionistkaasi xidhiirkaaba soo gaaraya dhegta qofka bini-aadmiga ah waxaa sababay compressionkan iyo rarefactionkan dee waxaa sababay gariirkii baa dhex socda vibrationkii jabaqda ayaa dhex socda particlesku ma socdaan laakiin gariirkaa soconaya vibrationka ayaa soconaya oo gudbaya ilaa u dhegtaadisaa kusoo gaaro sound wave is a longitudinal wave sound wave-ku waa longitudinal longitudinal waves-ku maxay ahaayeen waa waves-ka jihada ay u socdaan iyo jihada ay gariirka u sameynayaan ay parallel ka tahay
isbabar soconayaan ayaa la yidhahdaa waa longitudinal waves. Marka sound wave kuna waa longitudinal wave ayay ka mid tahay. Matalan, sameecaddu marka ay codka soo saarto gariir bay samaysaa, vibration ayay samaysaa. Marka iyadu gariir samayso, gariirkaas wuxuu u soo gudbaa hawada, particleska hawada. Dabeeta particleska hawada ayaa iyaguna gariir sameeya. Gariirkaas wuxuu sababaa in particleska hawada meelaha qaarna ay yara kala durkaan, meelaha qaarna ay isku urjismaan. Marka waxa samaysmay waa meelaha yara kala durkaan oo rarefaction iyo meelaha aadka isugu dhawaadeen oo compression isa. Marka waxa isku xiga compression ay xajada rarefaction, compression, rarefaction, compression, rarefaction, saas ay dhigtay ku soo gaarisaa. Waxa particleska sababaya inay meelaha qaar isku yimaadaan oo compression isku compress garoobaan, meelaha qaarna ay rarefactor noqdaan. Dee waa gariir, vibrationkii ay sababtay samaycaddu waa dhex socdaa ilaa ay dhigtaadu la gariirto iyaduna. Laakiin particleskan iyagu ma socdaan oo lafahantoodu ma soconayaan. Bulaxan balhaan isla yar aragna samaycaddu inay gariir samaysay aan kala haynu isla aragno. Laftarkeedu gariir vibration ma samaysaa aynu isla aragno. U fiirso, waa samaycad, waa xarig baa ku xidhan oo cod u keenaya. Markaa codkii waa la naaqusay. Laakiin waxaa lagu muujinaya marka dee bateriya waxa ka xidho marka la shido gariirkay samaynayso, milix yar baa lagu duldaadiyay si aad u aragto inay gariir vibration samaycaddu ay samayso. Waa samaycaddii weliba diaframkeedii oo laga dulqaaday wixii ka dul saarnaa ayaa caadi lagu tusay inay gariir samaysa lagu tusaya. Qaabkaasay samaycaddu vibrationka u samaysaa. Okay, aan soo samarays karayna wixii guud ahaan aynu soo dhiganay. Imika casharka hadda aynu wadnay maxaynu ku soo qaadanay, maxaad ku soo baratay samarigiisa? Markaan isku soo duuduubno guud ahaan waxaynu soo qaadanay in sound is produced by a vibrating source. Jabaqda waxaa soo saara source gariir samaynaya. Dilgu dhaada how sound is produced, si aas jabaqda loo soo saara. Xadrona saa soundka waxaa soo saara vibrating source, shay gariiriya soo saara jabaqda. Laba, sound is a form of energy transmitted by material medium. Soundku waa nooc ka mid a tamaraha waxaana gudbiya material medium. Isagu vacuumka ma dhex mari karo, laakiin waxa gudbiya medium, waa meel wax gudbisunba medium la yidhahda oo dee materiale, ma meel vacuum. Material waxay opposite ku tahay vacuum had iyo jeer. Meel aan marana ahayn, medium aan marana ahayn oo materials ay yaalaan baa gudbiya. Sound wave is a longitudinal wave. Sound wave waa longitudinal wave. Horta guud ahaan soundku inuu wave yahay waan isla garanaa, waa sound wave laakiin waana longitudinal wave ayuu ka mid yahay. Casharkeenu runtii intan buu ku wareegayay. Intaasinu markaa maanta ku daynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.